maxaynu ku ogaan karnaa saddex sababood oo u suurtagelinaya in shan sano oo dambe dib loo doorto madaxweyne Biixi. Dowladda Itoobiya door intee le'eg ayayse ku yeelanaysaa guushan la odorosayo doorashooyinka Soomaaliland, iyadoo ay socoto qabanqaabada heshiiskii is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay wada galeen sanadkan bilowgiisa. In loo beddelo heshiis rasmiya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Ciise Kayd uu ku xadfan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Is-afgaradkan ayaana dhinacyadu ay doonayaan inay mindirroortayaan inta aan la gaadhin doorashooyinka Soomaaliland oo ay ka harsan yihiin laba bilood oo ay wax ka dhiman yihiin. Kulmiye ayaa isu diyaarinaya difaac iyo weerar dhinacyo badan u baahaya. Guushoodana waxaa kow ka ah heshiiskan is-afgarad oo mid rasmiya loo beddelo, iyo Soomaaliland oo la aqoonsado, taasi oo aan shaki lahayn in madaxweyne Biixi dib loo dooranayo. Haddii tallaabadan la qaado inta doorashooyinka Soomaaliland ka horreysa sida ay odorosayaan xeeldheerayaasha diblomaasiyadda, madaxweynaha Soomaaliland wuxuu noqonayaa qodob guul u horseeda shacabkuna ay mar kale ugu cimaamadaan shanta sannadood ee soo socda inuu Soomaaliland ka sii arrimiyo. Madaxweynaha ayaa fursad markaasi heli kara uu ku saxo wixii ka khaldamay, ku soo celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuna dhayo dhaawacyo kasta oo soo gaadhay Soomaaliland intii uu talada hayay. Jaaniskan dahabiga ah daayinkana gacantiisa ku jira ayaa waxa dabada ka riixi kara guulahan oo la gaaro. Lambar laba, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xidhiidhka u jaray dowladda Jabuuti, taasi oo inta loog yahay kow ka ah cadowga Soomaaliland ee geeska Afrika. Intii ay Soomaaliland jirtayna mabaadi'da iyo mowqifyada qallafsan ee danaysiga ah ee ay dowladda Jabuuti caanka ku tahay laba madaxweyne oo keliya ayaa kasoo horjeestay, waxaana ay kala ahaayeen madaxweyne Maxamed Ibraahin Ciqaal iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Kanina waa qodob kale oo in dib loo doorto madaxweynaha Soomaaliland shanta sannadood ee soo socota dhiirigelinaya. U hoggaansanaanta ninka soo horjeeda noloshaada iyo horumarkaaga ayaa ah mid aan lagu aqoon hoggaamiyeyaasha guuleysta, shacabkoodana guusha u horseeda. Lambar saddex, waayeelka iyo dadka waaweyn ayuu ilaa iyo haatan ku mintidayaa xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye, kuwaasi oo si weyn u aaminsan inuu yahay kan keliya ee Soomaaliland ka samata saari kara marxaladaha adag iyo duruufaha haatan ku meersan. Waxay u arkaan inuu yahay kan keliya ee ay hoggaaminayaan hoggaamiyeyaashii SNM hoggaaminayay, qaranku la weynyahay oo aan ka tanaasulayn taaka ka mid a Soomaaliland, dadaalaya dab kastana u gelaya danta Soomaaliland. Aaminsanaanta dadka waaweyn oo ka mid ah dadka ugu badan ee ku xidhan xogogaal ayaa u horseedi karta xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland soo hayay 14 sannadood ee ugu dambeysay in madaxweyne Biixi mar kale dib loo doorto. Saddexdan arrimood ayaa waxaa sii hoggaaminaya aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiska is-afgarad oo rasmi loo beddelo, taasi oo ay si weyn uga wada shaqaynayaan xukuumadda Biixi iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed haatan, lana filayo toddobaadada soo socda in ay muddeeyaan maalintii rasmiga ahayd ee heshiiskan la kala saxeexan lahaa. Maxayse adiga kula tahay saddexdan fursadood ee madaxweyne Biixi haystaa ma yihiin kuwo u horseedi kara guusha 2024 doorashada fooda inagu soo haysa?